xayawaanka diinka waxa uu ka mid yahay xayawaanada dabiiciga ee ku nool deegaanada Soomaaliland. Haddaba, muddooyinka u dambeeyay waxaa soo baxay warar shaaca ka qaadaya in xayawaanka diinka la kala iibsanayo, isla markaana cid kasta oo soo qabata laga siisan doono lacag xadigeedu dhan yahay $500 Mareykanka. Haddaba, waxaa maanta arrinkaasi si rasmiya uga hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland, Marwa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cilmi Xuseen, iyagoo hoostaga xariiqay in arrintani jirto, isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen soona qabqabteen diiman tira badan iyo sidoo kale kooxihii hawshaasi ku foognaa iyo weliba gaadiidkii siday, waxayna intaasi raaciyeen in arrinkan ay gudbiyeen maxkamadda magaalada Hargeysa, isla markaana iyada ay ka sugayaan wixii ka soo baxa. Maanta waxaan jecelahay insha allahu tacaala inaanu ka hadalno arrinkan soo noqnoqonaya ee diinka ee maalmahanba idaacadaha iyo media ku jiray dadkuna isweydiinayaan. Run ahaantii markii arrinkaasu soo baxay ka wasaarad ahaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu, waanu ka hawlgalay dhammaan gobollada oo dhan si aanu arrinta uga hortagno. Khayraadka dalku leeyahay ee la guranayo ee lana dabargoynayo runtii howlgalladii anagu adeegsanaynaa wasaaradaha kale ee aanu wadashaqaynta leenahay sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida ciidamada booliska ee gobollada iyo degmooyinkaba, waxaanu soo qabanay laba gruub oo diibana. Maalintii hore waxaynu ka hadlaynay cashabaridii oo kiish lagu soo qaadanayo, la qaadanayo $20 xabadii la siisanayo. God kasta ay gashayba dad baa ugu tegay, ama halkay ku ogaayeen cashabari dad baa ugu tegay. Innagoo yaaban oo le maxaa lagu faraya, iyaguna aanay garanayn wax laali wax lagu faraya, yaa ka iibsanaya, xaggay geynayaan u diraya dadkan, ayaad moodaa imika inay iyadii hoos u dhacday. Waxa ka daran maanta diinka muddo imika 2 bilood ah hadalkiisa suuqu ku jiray. Ha ku jiree, annagu waxaanu leenahay barnaamij ka baxa raadiyoga iyo TV-ga qaranka oo ah deegaanka. Arbacadii ugu horreysay anaa ka hadlay oo iga wareystay raadiyoga ka hadlay oo tegey raadiyo Hargeysa tegey oo ka hadlay oo diinka imika dadkii reer miyiga ku dhaqaaqeen aada uga hadlay iyo si maaragtay sharciga loo horkeeni lahaa. Ma aragteen baa la yidhi diin la sido ama meel lagu wado ama maaragtay cid iibsanaysa? Weli mayabaan, laakiin mar hadduu magaaladaba soo galay diin baa la iibsanaya, lacag buu jooga. Kolleyba dadku beelma sheegaan wuxuun baa jirabaan, iyo xaggee la geynaya, xamar baa la geynayaa, lagu iibsanaya. Diinkii waxaanu ka hawlgalay annaga iyo taliska booliisku meel kastay joogaanba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aanu mar walba u lahayn ilaa sirdoonka ka qayb galay, ilaa sirdoonka ayaa ka qayb galay. Diinku halkuu jooga, halkeen wey baabuurka la wada waatay, halkeen lagu qaaday. Waxaan ogaanay diinku uu kaadi badan yahay baa la yidhi marka la qabto, hadiyo jeeraale baabuurta markaa in la uriyo oo la eego oo hoos loo eego oo urta maartay siifada uu leedahay la ogaado. Nasiib horta wanaag waxaanu markii askartii runtii dadaalkooda waxa lagu soo qabtay maanta 9 qof, 9 inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod cagtay nooga soo qaad oo ahayd markaa xagga biyo fariisidka iyo jiida. Waxaa dhinaca laga keenay inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn ba weeyaan, warag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aanu dhex yaalla wasaaraddu waa 6 waani kale waaweyn, laakiin diimanka qaar baana dhulkaba ka hinjin karay oo haddaad 4 isugu tagtaan imika ma idin arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka weyn yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka weyn yahay ayuu lacag badan yahay. Markaa mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyno culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygudda waa ka culisiya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ka iibsanayay imika dadka lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadka kuma hayno, laakiin dexeer waxay u taallaa maanta, maxkamaday u taallaa. Kulli su'aalaha la weydiin doona ka mid tahay iyay u wadeeniyey yaa ka iibsanayay, intaba waxay noqon doontaa waxay u taalaa maxkamadda iyo wixii markaa lagu xukumayo. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay digniin kama dambeysa u direen cid kasta oo ku foogan falalka lagu xaalufinayo duurjoogta ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliland, iyagoo sheegay in cid kasta oo falkan lagu soo qabto tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Marka ma fahamsani iyo ma ogi way dhammaatay imika diinkaasna waa arkaysaan wadin arkay idinkuna wax dambe oo shaqaynaya
أما هذاي مصطحي هذاي تهاي مسعجلي هي هذاي تهاي ملع ملع يرأس داس هذاي تهاي لما أقوله حتى أقول سوق بتو حير كسر ومرناي إقابتي سانة وقوقها إقابت حير كأكو تعالى أيها وقوقها ذي مر هدي اللي قلوا ممنوع هو ممنوع هو ممنوع هو ممنوع إذا وقوقري أنا جانا نلوش يعيو سدي أنا حقوق أنا حير كقيح هاي ساسا حقوق أنا سانة تهاي تمسور تجلسو isku soo wada duuba arintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee xayawaanka diinka ee kala iibsigiisu ka bilaabmay deegaanada Soomaaliland Cabdi Samad Cali Ahmed Telefishka Caalamiga Star TV Hargeysa